اللهم صل على نبينا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وري عمر شباش آد باد مهد سنتهاي حالة قودة طلقة. الحمد لله حمد كثيرا وآد با كل حالة وحوي وطنكو في عينيها حق أمنقي نبتقري إذا نبتقري إذا آد بيو في عنتهاي كل ولو دير الصومري أرمو محانكو هذا حساسيها oo maxaan ku raaculayskeed lahaa sida kaambeynkii iyo doorashooyinkii oo runtii waxa way muddo dheer dadku ay kulli waxa way jacayl iyo daal badan soo mareen iyo rafaad alxamdulillaah wax ilaahay mahadii iyo doorashadii oo inoogu qabsoontay sidii ugu fiicnayd oo nabadgelyo ah fillaah alxamd wax dhibaato ah saxmad bay ahayd doorashada horta waa doorasho isa saareed bay ahayd oo isku sidkan waana markii ugu horreysay doorasho noocaas waddanka ay ka dhacdo iyadoo isaa tahay haddana waxa ilaahay loogu mahadnaqayaa oo waajib ay nagu tahay inaan ugu mahadnaqno doorashadii oo si nabadgelyo ah ku dhacday mujtamaca waxaad moodaa reer Soomaaliland guud ahaanba shacabku waxay u tababaran yihiin habka doorashada loo galo iyadoo horena loo soo maray anoo ka yar warwarsan kulli xaaladda doorasho laakiin siday u dhacday markaan arkay alxamdulillaah wax ilaahay loogu shukriyo doorashadii kadib markay doorashadu dhacday kulli labadii gole golihii deegaanka iyo golihii wakiilada cusbaa haddana waxa xasaasi noqotay oo arrinteedu ay waxoogaa culays iyo saxmad ahayd shirgudoonka dhismihiisii kolley qaabkii uu dhacay wayn wadoogeyn waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa labadii xubnood ee tartamayey ee ku tartamayey guddoomiyaha golaha wakiilada mudane maxaan ku dhahdaa allahuma salli calaa nabiyina maxamed bar cabdirasaaq iyo allahuma salli iyo faratoon oo labadooduba runtii markii uu guddoomiyaha golaha goortida mudane sareebaan uu talo soo jeediyey taasoo kolley ay ahayd talada uu soo jeediyeyna waa oday weyn oo qaran waa guddoomiyaha baarlamaanku waa labada gole waa upper house-ka guddoomiyihii upper house-ka waana guddoomiyaha marka waxa weeye labada gole isku yimaadaan isaga guddoomiya waana expert waa nin weyn waa guurti taladii guurtidu soo jeediyey talada guurtida conflict markuu yimaado the best solution bay waxa weeye inta badan lagu yaqaanaa golaha guurtida taladii uu soo jeediyey siday u ajiibeen ay u qaateen labada guddoomiye markiiba alxamdulillaah labada guddoomiye waa uu mahadnaqayaa guddoomiyaha laftiisa oo arrinkaas soo jeediyey oo si odaynimo u taliyey oo la aqbalayna aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo si fiican arrintaasna u maamulay isna waan u hambalyeynayaa guud ahaanba waxa weeye xubnihii golaha wakiilada ee jamhuuriyadda Soomaaliland cusba sida bilaa buuq ee bilaa rabshada ay u dhacday doorashada waxa weeye shirgudoonku aad baan ugu hambalyeynayaa haatan kulli shaqadoodii si fiican bay wataan kalfadhigoodii ugu horreeyey iyo xeerowsaadkiiyabodii bay hadda ansixiyeen insha allah bidnillaahi kariim dee kulli waxa weeye inta badan ardaynimaa lasoo wada maro marka jaamacadaha la galo fresh iyo senior bay ardaydu kale yihiin fresh yeerka marka lagu jiro waxoogaa waxbaa ku cuslaado oo waxbaa soo yar hor farfariista waxa weyn inku markuu fresh yahay qolada seniorku way ku yar quslaan marka anigoo yar kaftamaya waxaan leeyahay insha allah bidnillaahi kariim welcome gacmo furan kusoo dhawaada waad iska aftanbixi doontaan waa rag aqooyahan oo dhallinyara oo markii ugu horreysay dhallinyar traintan leega soo baxdo waana wax ilaahay loogu mahadiyo intaa ka sokow waxaa jirta haddaan taa ka gudbo waddankeennu marxaladda hadda uu ku sugan yahay siyaasadda arrimaha gudaha iyo dibadda runtii rajo weyn baa jirta hawsha maanta taalla marka la eego shalay marka waxa weeye wixii kolley xaaladda inta badan waxaa lagu qiimeeyaa maxaa qabsoomay maxaa qabyoobay maxaase qorshaysan wax badan baa qabyo ah wax badanna way qabsoomeen wax badanna waa inoo qorshe maxaase loo baahan yahay guud ahaanba waxa weeye madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyeya shir guddoonnada iyo labada gole golaha xukuumadda iyo guud ahaanba shacabka jamhuuriyadda reer Soomaaliland iyadoo laysku duuban yahay in maxaan ku dhahdaa danta dalka iyo ummadda laga shaqeeyo gacmaha laysqabsado laysu dulqaato degenaansha loo baahan yahay degenaansho qofku hadduu dulqaad iyo degenaansho yeelan waayo qofka mas-uulka ah runtii wax badan baa ka kala daadanaya marka mujtamacu haysu dulqaato ra'yada iyo mas-uuliyiinta cidda waxa weydee xilka haysa waa in laysu dulqaato
oo la isjeclaado la kala dambeeyo maalma dhaweyd arrimo iska waxaa jiray waxoogaa kulley yar keenay buuq arrimahaasoo ku tacalluqa waxyaabaha shaqada inta badan aanu dee golaha mar haddaan nahay fasax baanu ku jirno dee meelaha jaani sumaan hayn aan kaga hadlo dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyada markay noqoto waa qodobada sida gaarka noo khuseeya haddaan nahay golaha guurjida arrinka noocaas aanu jaanis waaye inaan meelaha dee si caadiya uga hadlo laakiin maanta waxa weeye waa kalfadhigii kulli 76aad oon jaanis u helay arrimaha ku salaysan dhaqanka iyo diinta runtii qaabkay u socdeen may qurux badnayn iyo habkii waxa weye laysugu jajawaabayay waxaan ku talin lahaa horta marka ugu horeysa ummad muslimiin aynu nahay diin baynu leenahay diinteenna islaamku waxa weeye addiinu lacla walaa yuclaa caleyh diintu way sarreysaa lagama sarreeyo in yar diinta ninka waxa weeye si maxaan ku rahdaa si fudud u eega ama fudaydsadaba diinta markay noqoto ehelkeeda iyo diinteenna lafteeda waxbaa qofka dhaawac weyn baa gaaraya marka inuu qofku waxa weeye aada uga fiirsado isagoo degdegay arrimaha diiniga khuseeya marka laga hadlayo qisaan idin xasuusinaya qur-aanka inoogu jirta asxaabta rasuulka rag ka mid ah oo ehelu sufaa raggii la odhan jiray ayaa niman munaafiqiina waxoogaa farta ku fiiqay iyagoo leh kuwaas ma tagaan jihaadka iyo wax noocaas waa dad cawlaawaloono maryahoodii waxo qur-aan baa ka soo degay waa saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi caleyhim ajmaciin suuratu toobay ku jirtaa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل أبي الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم رسولكم مركا وحوي أيضا سيكسو دكتي معنا المؤمنين تا دور كني أصحاب ضحايا لصفاها فضيت سيقا المنافقين تفضيت سيقا إلى هذين كون عو عو الانجهاد نما تقار أي إلهي وحو كسو هالقبان أي تبارك وتعالى إلهي رسول كيس أي آيات كيس تكون الليلة سال عدر طاري ذي ميا لساسة كقالو دي وأرهم وي rasuulka way u imaadaan nimankii qiilidii mahayaba ku yidhahda marka in afka carabka la ilaashado arrimaha diinta khuseeya qofku intaanu go-aan qaadan mar hadday diinba tahay in wax la hubsadaa qurux badan haddii aan in yar kulley waxa weeye hadalka ma rabo inaan waxa weeye laakiin tixi yar baa jirta oo nimanka gaalo la yidhaahdo way iska dhib badan yihiin ma aha naseex noo ma aho cadow weyn sidoodaba waa in laga foojignaado haddaynu nahay muslimiin إيمانكم وين قوي النقض المؤمن القوي خير من مؤمن من مؤمن الضعيف وخير لهم حديث الرسول صلى الله عليه وسلم المؤمن الذي يخالط في الناس ويصبر على أذاهم أفضل من المؤمن الذي لا يخالط في الناس ولا يصبر على أذاهم برشادة دحقالك أي حديث الله بات كسب سيني كان كلا واحد مؤمن قوي كا وحك خير بدي مؤمن ضعيف كا حديث كان كواد حديث كلا بعضنا وحوي رسول الله صلى الله عليه وسلم قفك مؤمن كا المؤمن الذي يخالط في الناس تذكر ده حجرا كوسا برد بكودا وحكا خير بدين وكفد لبدينه مسلم كان تذكر ده حجرين أما مؤمن كان تذكر ده حجرين يبكودا عن كوسا برين مركب ودر جدا علماء دارن تاسي إمام النووي رحمة الله عليه كتاب كوا حوي حديث كي رياض الصالحين كا وخري أي باب من كسوقاته باب فضل اختلاط في الناس ودر جدا علماء دو مسابقة كوكلا تجار رنتي diinteenna allah ina fahansiiyo anigoo nimankaa gaala la yidhaahdo waxoogaa kulley tix yar ku tilmaamaya horusocodka iyo horumarkan ay sheegtaan alalcags aan hadallada ku sheegayo kulley waxwey tixdaa yar ayaa horusocodkooda qaabkaa u arkaana inaguna aynu daba gowlaynay anoo duraya ayaa waxaan lahaa waxaan ku bilaabaya tixdaa yar hiikacan horseedka haadaantan hawdka ama hiigaan birriiqsaday ayaan hubiyey oon idhi maansoy heegan in noqo hadal oo sir iyo sheeg hanguruuf libaaxayn halacmiid u shaash tahay haambare hirdamaysii iyo halgeryo hankiis gabay haybtoo habar dugaagoo hilib solay la moodiyo haan malab ka buuxiyo heemaar bislaadiyo hala gaaxan wada helay hortayaa garsoor u ah hilinkood ku kala haga hormahormo u kala dira hawraarta maansadu hiddahay tirsana siiya higaadeeda dheer iyo sadarkeeda hiinraag halkudhigga sarbeeban godka ay ku hoyatiiyo gadda ay ku hodan tahay hiradow balgaro oo halka ay murtidu tahay ugu hiili laxamko heesaha u googo haddii aad habowdo halbowluu harkaa galo ha halmaanin waanadan hubsimada ha moogaan horta waa su-aalee horusocod ma geydhaa mise waa hal iyo nirig hal xidhaale sibig tiran hal abuursar gooyaan sahay kugu geed xiray kolley waa maanso jiifta ah way iga xidhantay aniga xaqiiqatan xilligaan tiriyey horusocodku markaa ama horumarka waxaan la yidhaahdo gaala qaabka ay u dhigtayn u daba boodnay maaha horusocodku waa adduunya aakhiro oo khaatuma sana allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar
qofka adduunyada waxa weeye camal saalix iimaan iyo camal saalix laga helo aakhirana jannatul firdaws aw damaysa al mu'minuna nolosha adduunyada intuu joogo waa bayna rajo wa khawf marka inagoo ka foojignaana maadaama aynu muslimiin nahay ilaahay diintii buu noo doortay al islaam ilaahay uuna dhaxalsiiyey ma rabayay inaan nimanka u jabin way jecel yihiin iyagu iyo meel walba dawa kay noo garaacaan laakiin waa inaynu ahaana dad ku sifaysan iimaan iyo islaamnimo taama ilaahay waxa ay qur-aanka ku yiri acuudu billaahi mina shaytaan rajiim latublawna fii amwaalikum wa anfusakum wala tasmacuna min aladiina uutu lkitaaba min qablikum aladiina kafaruu latublawna fii amwaalikum wa anfusikum wala tasmacuna min aladiina uutu lkitaaba min qablikum aladiina ashrakuu adan kaiiran wain tasbiruu watattaquu faina dalika min casmi lumuur sadaqa allahu lxaq ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay islaamnimada waxawey qalbiga haynoo dejiyo ilaahay waxaan baryaynaa dalkeenna aynu joogno guud ahaanba ilaahay waxa weye quluubteenna burcadaha isku mariyo xukuumad iyo shacab waxa weye ilahay quluubteenna ha mideeyo maxabiya kalgacal allah inoogu sugo allahuma ajcal hada albalada aamina mudmaina raqaa'a wa saa'ir albilaadi almuslimiin ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة عين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دبان هدي أنا سؤال شو تبي أنا كويتيو إن بتحوينا السومال لأن مسبي حبتي إسكو شان دايم بكل سمي كل هي سو سير هذا ولي با إن حبنا متدر هلال كاسقار كودي هيين bal isku shaandayntaasi sidaad u aragtaa maxayse ka bedeli kartaa bay kulaa aad baad mahadsantahay wariye cumar shabaash runtii waa su-aal muhiima madaxweynaha waa laga filayey isku shaandaynta walow aan oran karaa anigu isku shaandaynta waa fayskii koowaad waa hordhacayntan laakiin wax badan baa haray dad badan oo kulle iska dhex waayey oo rajaynayay somalilan dee qabaa-ilna waa leeyahay gobollana waa leeyahay degmooyinna waa leeyahay marka waa hordhacaytani inta badan buu kutusmuu lahaa ama hordhac buu lahaa laakiin wejiyo labaad baa harisaan rajaynayno insha allah xubnaha hadda madaxweynuhu ku leeyahay xilka uu magacaabay runtii intaan ka garanayo waa rag aada u muhiima kow horta wasiirka diintii awqaafta albani waa nin aada muxtarim u ah aqoon baan u leeyahay waa nin weyn oo diintana aada u yaqaan waa nin xikmad ilaahay ku mannaystay alxamdulilah sheekh khaliif laftiisu sheekh khaliif dee muddu soo joogay isna waa nin muxtarim u ahaa xilku sidiisaba dee waa iska waxa weye waa iska normali hadba waxa weye qofku weliba muddo dheer buu soo hayay marka raggii soo hayay xilalka ee soo shaqeeyayna waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin waddanka kulli waxa weye intaad u shaqeynayseen qaranka maantana haddii dee nin kale oo maxaan ku dhahdaa cusub lagu bedelay falilahi alxamdu miyaad la sii shaqeysaan aad wax badan waayargnimo aad leedihiin aad ku sii caawisaan ayaan waxa weye marka sheekhaas oo kale waxa weye wasiirkaas waa wasiir ku habboon xilka uu magacaabay madaxweynuhuna aad buu ugu mahadsan yahay almarixaan oo kale si aad baan usoo dhaweynayaa runtii waa nin siyaasiya uu khabiir waa nin culus marka kulle xubnaha uu magacaabay anigoon kow iyo laba aan odhanayn xubnaha aad baan usoo dhaweynayay raggii hore soo shaqeynay waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin kulle maalinba maalinta ka dambaysa maalinba maalinta ka soo horreysay bay ka fiicnay ma odhan karna maanta qof cusub baa qof shalaya ka fiicnaa oo taas waa iska waxa weeye de adduunkaba sunnaha adduunka ay tahay maalinba maalintii ka horreysay inay ka sii fiicnayd dadkii iyo ehelkuna ay kala fiicnaayeen marka insha allah sida khayr ku jira allah inu waafajiya xilkana waxaan ducaynaya waxaan leeyahy allah ku asro xil nimanka xilka loo magacaabay inta kale soo socotana madaxweynaha waxaan leeyahay horta ducaa ka horreysa mar walba marka waxa weeye madax la doonayo jeclays iyo hebel iyo kulli waxba laakiin waxa ka habboon allahuma wali umuurana khiyaarana walaa tuwali umuurana ashraarana ilaahu noo door dadka wanaagsan dadka ehlu sharkaana ilaahu naga ilaali ducadaasa dhammaantii ay nala gudboon madaxweynuhuna tallaabada aada buu ugu mudan yahay aan uga mahadnaqayaa insha allah waxa weeye shaqada ay qabteenna wa shaqada macnaha xilka loo magacaabayna waxaan leeyahay allah idinku asro xubnaha loo magacaabay waxaa jirta tan iyo intii uu madaxweynuhu uu magacaabay xubnahan cusub dadka qaar oo le beelihii darafyad oo kale way ka dhex muuqan yihiin horta waa runta haddii waxa weeye waxbay nooban kala qarsoono soomaali baa leeyahay shalay aniguba meel lagu soo qaaday arrinka waxoogaa waan yar dhegaystay marka horta xilalka inta badan waxa weeye xukuumadda wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaashu shaqaala hoosaadku iyagu waa caadi laakiin saddexdaasi way kooban yihiin horta tira ahaan allahuma salli calaa nabiyina maxamed dadkii oo dhanna waxaa la doonaya in laga wada dhex muuqdo marka iyadoo ina taasi wada suurtagal noqonay oo haddii la yidhaha maanta wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaashu
maxaan ku dhahay dhammaan reeraha ka wada dhex muuqdaan waa hawl culus laakiin waxaan leeyahayna hadana rasuulku wuxuu yiri sallallahu alayhi wasallam khayrul umur al-awsaduha ana xaalad markay waxa weey xaalad waxa ugu fiican dhexdhexaadka marka madaxweynuhu inuu insha Allah bidillahi kariim isagoo aqoontooda iyo raga khibradooda iyo kartidooda uu eegaya aniga waxa ka mid baanahay dadka niyadda ku haya in ama wasiir ku xigeen ama waxa weey agaasi booyo gobol baan ku soo jeedaa qabiil baan ku soo jeedaa sida aan aniguba u jeclahay bay ummaduna u jeceshahay marka ha balansiyo dadka waxa weey wada raali galiya runtii ayaa aad u qurux badan bahashuna ma ahayn dhinaca ka rarnaato cadaaladu waa kulli dii xaqa xaqu qof walba xaqiisa waa inuu helo marka madaxweynaha anigu runtii dee ugu hambalyeynaya tallaabooyinka uu qaaday iyo xilka muddada uu soo hayayba madaxweynuhu kulli waxa weeye waa in hawl kara balse waxaan leeyahay cadaaladda adoo ku salaynaya reer yar iyo reer badan iyo gobol walba ka xus labada mudnaanta brioritiga waxaad siisaa gobollada koonayaasha waxa weeye waddanka iyo beelaha waxa weeye yaryar laftooda waa inaad ku xusto mudane madaxweyne mansabka waxa weeye runtii ay u qalmaan waayo muhiimaddu maaha reeruhu way kala badan yihiin ujeeddadu maaha Soomaaliland baa la wadayahay muwaadinka Soomaaliland wuxuu xaq u leeyahay reer yar iyo reer weyn way u siman yihiin maadaama dalkii la wada leeyahay waa in codsiyada waxa weeye la tixgeliyo oo khaasatan madaxweynuhu waliba u dhegan nugulaado habka saami qaybsiga xukuumadda waxa weeye uu u dhisayo talabaad kulli xisbiga kulbiye xoogaa dhaawac baa ku yimid intii doorashooyinka ay dhaceen dhaawaca ku yimidna ama dib u dhaca ku yimid hadii loo baahan yahay refreshment iyo kasoo kabasho waxaan rajaynayaa madaxweynuhu wax hore uu ilaawayba hadday u taagan oo kaambeyn haddii dee mustaqbalka doorashada galo uu kaga qaybgeli doono dad badan oo ka maqnaa oo horena usoo taageeray xisbiga kulmiye oo madaxweynuhu aanu runtii ka xusin oo iska yar cabursanaabaa jiray debeeshaan ka dhashayba waa ka mid halkan culus baa lala galay madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu xil siinayo maxaan ku dhahaa ma wasiir ku xigeen manay dhicin marka madaxweyne aan uga faa'iidaysanay fursadan ummad badan oo kale la way jiraa si xisbigu uga soo kabto dhaawacyada gaaray waa inuu madaxweynuhu discussion aada u ballaaran la yeeshaa ragga ugu mudan waayo qofku kelidii dee wax ma wada garan karo marka waa inuu madaxweynuhu si fiican min degmo ilaa gobol ilaa waa inuu arrin miisaaman inta u hadhay maka inta hore olrid uu magacaabay inta u hadhay waxaan leeyahay madaxweynaha ku soo dhoweey dadka ka maqan xukuumadda aadna waan kaaga mahadnaqaya tallaabooyinka isbeddel kule waddanka waxa weye insha allah dee nidaamkan waxa weye waa la filayay muxuu ahaa xubnahan hadda madaxweynuhu inuu isku shaandhay samaynayo marka tallaabooyinka hadda kuu haray dadka ka maqan xukuumadda kusoo dhowey baan ku odhanaa adoo aqoontooda iyo kartidooda u eegaya allana ha ku garab gala madaxweynaha tooyinkii oo nagaga guuleystay badiba maayradii dalka isoo shirgudoonkii wax maga soo bedeli kartaa bay kulata wax maga soo kordhin karaa dabcan waa la rajeynayaa kulley isku shaandhayn marka la leeyahay ma aha runtii dee wasiirre la isku bedelayo rag baa xilkii olriiba waayey qaar baa la isku bedelayaa iyadoo loo eegayo the right man and right position marka hadda tallaabada uu madaxweynuhu hadda qaaday booyaane inta dambe hadhay aan waxaan oran lahaaba barasaabyada xogeeyayaasha agaasimayaasha wasiirka xigeenada reform aada u fiican oo runtii waxa weeye aan oran karo xisbigu uu kaga soo kaban karaa isagoo uu madaxweynuhu u eegayo qofka aqoontiisa diintiisa habdhaqankiisa kaadariga laftiisa kaadarnimadu waxa weeye imika xisbiyadii waxay noqdeenba ninkii kaadariga ahaa ee xisbiyahanka ahaa waa laga dusalaabsaday waxyaabaha inta badan waxa weye kalsooni darada keentay nin xisbi ka soo baxay inuu meel kale ka codeeyo ama uu nidaamka xisbiga uu khilaafo qofkanaan kaadiri baa ahayn rag kaadiriga ahna cidla lagaga tegey saddexda xisbiba dhaliisha way leeyihin rag muddo badan xisbiga kusoo jiro kaadiri ahaa oo la ilaaway xaqna ulahaa isagu inuu noqdo kii baa la reebay ku suuqa ka yimid baa la dee waxa weyu dhinacan kale u tallaaba la filayaha dabcan ninka isagoo kaadiri oo xisbiga muddo soo ahaa xisbiyaan ahaa la xisbiyada maryaynu ku dhaqbadho reernimadu iyo xisbigii baa isku dhex jira waa inuu qofka la door bidaa labada ninkan soo horeeyay muddada badan joogay xisbiga marka dee waxa wey doorashooyin oo kale doorashooyinka hadda dhacay golaha deegaanka iyo golaha wakiilada rag u qalmay oo xisbiyaan ahaa ayaa laga reebay
inay galaan tartankii oo rag suuqeed dee ninkan xisbi muu ahayn bay inuu ka hadlay axdaha dhowg mabdiiba kulama aaminsanay marka taana o kulley bislaashala'aanta waxay ka mid tahay waxa weye nidaamkan dimuqraadiyadeed ee aynu qaadanay waxaanse rajaynayaa kulley muslimiin bay noho insha allah waxa weye uufu bilaaxdi baa layidhi ballankoo laga baxaano waa dhibkiisu leeyahy marka waxa weye inuu qofku mowqif lahaado inta badan diinta iyo siyaasadaha la kala saaro dadka aaminsan way qalday ma jirta xildhibaano golaha wakiilada oo codeeyey xisbigay ka tirsan way dhacday way dhacday taasi inkastoo kulley qofku markuu mb yahay uu xaq u leeyahay horta qofku markuu mb yahay uu xaq u leeyahay aragti dee wuxuu leeyahay xor ah balse ballan iyo wax la wada galay almuslimuuna calaa shuruuduhum buu rasuulku sala allahu alayhi wasalam arrin lagu ballamo dee agreement iyo heshiis la galay kulley qofku hadduu ka baxo waa ballan jabiyuhu dee waa arrin weyn weyn marka taas waa dembi oo kulley waxa weeye ka tooba keenaan kulley ciddii waxaa samaysay qof haddaad ballan la gasho ballanka waa inaad fuliso astaamaha ballankuna wuxuu ka mid yahay waxa weye munaafiqiinta saantoodii ballanku inay fulin marka waxa weye siyaasadda in laga sinaysto ama laga beensha abuurtana ma aha siyaasadda iyo diintu isma falgeli karaan marka laleeyahy waa qalad weye waa inuu qofku waxa weye ahaado qof ku saxan habdhaqankii diinta islaamka diinta islaamkuna waxa weye way banaysay in xil la qabto oo mas-uul la noqdo laakiin waayo qofkaasi waa qof alla yaqaana taqwa qofku hadduu leeyahay alla ka cabsi iimaan iyo camal saalix hadduu qofku la yimaado addoonna isma diidayaan ilaahayna de xaqiisi u gartay qof ilaahay xaqiisi ee gartay binaadamna iskuma dhacayaan marka waxa weye ilaahay waxaan baryaynaa ilaahay dad diinta waxa weye ku camal falo oo ku dhaqma allah inaga yeelo diinteenna waxa weye runtii aan isku dhiiri gelina mar walba ninka xilka haya mas-uulka ah waa inuu horta waxa weye kasoo baxo xaqa ilaahay waa inuu garto xaqa ilaahay hadduu garto qofkaasi binaadam ma khayaami karo laakiin waxoogaa waxa iska badan kulley garabmarkaa waxa weye xaqa ilaahay la garabmarayo salaadihii baaba la dayacaya oo arrimo badan baa jira marka ilaahay waxaan baryanaa inuu ilaahay diinta inagu hadeeyo qofku hadduu diinta ku saxan yahay beenna ma sheegi karo ballanna kama bixi karo taa dawadeeduna waxa weye waa taqwada towbada iyo istikfaarta inu badino iyo alla inu ku xidhaano taasaa waxa weye maxaan ku rahdaa qofku alla markuu isha ilaahay iska eegayo ama aragga ilaahay markuu iska eegayo ilaahay baa ku arkaya addoonku markuu leeyahay dee waxa weye bini aadam marka waxa weye ma qaldi karo laakiin markuu araggii ilaahayba ilaahay baa ku arkayaba aanu qofku aanu ku xisaabtamay biniaadam waxa laga yaabaa inuu waxa weye maxaan ku rahdaa u habrado biniaadamkuna dee kulley waxa weye ilaahay ku abuuray khaaliq ahaa oo ku og haddaad rusheegas iyo haddaad been sheegas iyo waxaad samaynayso sirin siran oo calaaniya isagoo rabbi uu ka ogyahay haddaad bini aadam iska ilaaliso waa dembi weynayad marka waxaan leenahay aan ilaahay waxa weye ka baqdho ilaahayna aan ku xidhnaano istiqaamo waxa weye ilaahay aan weydiisano markaasaa ummaddu ay noqonaysaa ummad is-aamintay oo wada shaqaynaysao daacad isku ah kulley waan dheereeyey xildhibaane waxaa jirta ugu dambeyn haddii aan ku weydiiyo waxa maalmahan dambe intaad fasaxa ku jirteen jirtay arrimo aada looga hadlayo oo iskuul ahaa oo xurmo dhaqamo ahaa oo sidoo kale loo xidhay in isaguna saxafi ahaa oo cabdimaalig la yidhaahdo bal arrimahaasi haddiiba aada la socotay siaad u arkaysay cadeymaha uu soo bandhigay ninkaa la xidhay iyo sidoo kale aad baad umahadsan tahay wariye cumar shabaash kolley waxa weye waa barnaamijku koobnaadaan jeclaa laakiin wuu ballaadhay waana axwaalde iyo xaalado jira waxaad weydiisay dhammaantood qodobka u dambeeya haddaad iweydiisay kulley waa lana socday golaha dee fasax baan nagu ku jiray bil waxaa joogun golaha guddiga joogtada ah unbaa joogay maadaama aanu ku jirnay dee oraah meelaha aan ka dhiibtay kumay habooneyn kulley waqtiga aanaan shaqaynayn bishaa mar haddiise golaha maanta kulley dee waxa weye kalfadhigii lixeed toddobaatanaad aan fadhiisanay arrintaana aad su-aaliga weydiisay runtii dee golaha guurtidu waad ogtihiin waddankao dhan waxa weye qodobo u khaasaa jiro oo awood u leeyihiin oo ah dhaqanka iyo diinta iyo nabadgelyada waa qodob u khaasa golaha guurtida waana arrin dee kulley golaha maanta baanu fadhiisanay waa arrin kulley inoogu jiri doona xaaladaha waddanka xagga dhaqanka iyo diinta ee soo kordhay maalmahan marka annagoo group discussion iyo ka samayn doona kulley waxa weye maxaan ku rahdaa iyo baaris aanu ku samayn doona annagoo jamaca haddiise aan kelmad ka yidhaahdo horta qofka basharkii qalad uu geli karaa oo dee insaan baynu nahayba laakiin muwaadiniinta soomaaliland waxaan leeyahay iyo xukuumadda runtii nidaam baynu leenahay distoor garsoor baa jira inta badan mistakes baa dhaca ama qaladaad baa dhaca qofku isagoo faawal iyo qalad uu geli karo habka loo raacayaa waa inaan in yar laga bayrin sharciga tusaale ahaan waxna waa criminal waxna waxa weeye waa madani qaababka inta badan waxa weye qaladaadkuu dhacaan one point baan soo qaadayaa
baaraha baarayaasha inta badan qaladaadka ugu badan sameeya baarayaasha ayaa sameeya baaruhu wuxuu soo gudbiyaa ayaa xirlaanta loo gudbiyaa xirlaanta marka loo gudbiyana garsoorkii marka baaruhu wuxuu u baahan yahay in si gaar ah baaraha loola xisaabtamo oo training loo siiyo oo fawariska wuxuu ka yimaadaaba waa baaraha weyn war baa loo soo sheegayaa markaasuu ama isagaaba war soo qoraya been abuurad way dhacday dad bay ku dhacday fara badan oo akhyaara weliba oo culimada ka mid a oo sida sheekh maxamed sheekh ismaaciil brigid weyta la xiray oo kale marka ninkan baaraha ah waa in isaga laftiisa waxa weeye lagula xisaabtamaa waxaan been abuuradku qofka ku soo oogay oo in loo yeedho garsoorka lama eedayn karo xirlaantana lama eedayn karo baarahay ku xidhan tahay imkase ligoo kale markaynu soo qaadano ninka baarahay jooga ayaa sax iyo qaladba waxa weeye halkaas ay aragto ka timaada marka aan ugu faa'iidaysanayo fursadda baarayaasheenna waddanku waxay u baahan yihiin waa in dad alla yaqaana oo ilaahiy rasuulba waxa weye maxaan ku dhahdaa ka amar qaata oo ahlul iimaan oo daacaadka ilaahay fulinaya waa in loo xulo oo ayna noqon dad wax sagsaagaya oon allihii rasuulba dee waxa weye maxaan ku dhahaa u hoggaansanayn qofku mar haddaanu ilaahay rasuulkiisaba u hoggaansanayn oo aanu shantii waqti tukanayn salaadaha cibaadaadka ilaahay ee waajibaadka maxaaba lagu aamini ummaddiisee loogu aamini kii ugu iimaanka badnaa ee ugu qiimaha badnaa ayuu ku gafayaa subxaana allah culimaduna waa awliyada ilaahay bay ka mid yihiin xadiisul qudsi buu ilaahay ku yihi tabaaraka wa tacaala uu nebigu usoo waxyo nebigu waxa weye ilahay ugu waxyooday man caada lii waliya faqad adabtahu bilxarb qofka weli ka mid a awliyadayda waxa weye dagaalku qaada hau diyaar garooba dagaal xaggayga haddaba qofku markuu awliyadii ilaahay isku doonto dagaal allah ku soconaye xaalkii maanu marka waxa inagu waajiba ummadda ahlulxalli walcaqliga ee ka mida bulshadeenna khaasatan weliba culimada diinta islaamka waa in aada iyo aada runtii waxa weye arrimaha looga dhowrsoonaado way dhacday mar iyo lab iyo saddex iyo afarba haddaanu soo noqdo su-aashii waxa weye yarka yarku dee kulli culimada waaweyn ee dalka kama mid aha isagu laakiin waa nin isaga laftiisu history backgroundkiisi markaan dib u raad raacay shaquu hayaa shaqo qurux badan oo xaqiiq marka laga hadlo aniguna aanan qaban karin wasiirin aanu qaban karin madaxweynuhu hawl aanu qaban karin waana wax ilaahay u diray mas-uuliyadaanu hayna anagu dee waxa weye waa taana lagu wada ogyahay isaga cid mushaarku ma siiso waxyaabo kaliibi aan arkay dad masaakiina oo derbijiifa dad daad qaadayo anaba waan jirin ood maalmo dhaweydaan arkay waa samafal alixsaan oo wax ilaahay karsiiyey inaan ka yara dhallinyarta waa nin koraya jibaysan waana shaqo culus weeye ixsaanku waa darajo aada u sarreysa sifaha lagu raacayo saxaabada rasuulka iyo taabiciinta iyo taabicu taabiciintu waa salafu saalix rasuulku waa kii lahaa khayrulquruun alqarni uma aladiina yalunahum uma aladiina yalunahum qarniyada waxaa ugu khayr badan qarnigayga haddana qarniga xiga haddana qarniga xiga sifaha lagu raacayo asxaabtii rasuulka iyo labadaa maxaan ku dhahaa taabiciinta iyo taabicu taabiciinta ayaa ilahay qur-aanka inoogu sheegay waa ixsaan waa samafal qaal allahu tacaala acuudu billahi min ashaytaan rajiim wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar aladiina tabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu sadaqa allahu alxaq suura toobay ku jirtaa kuwii ugu horreeyay tartamayay ee min almuhaajiriina waalansaar saxaabadii ahaa maxaa muhaajiriintii ansaartu alladiina tabacuuhum biixsaan iyo kuwa ku raacay ixsaan alixsaan waa halkii u sarreysay wey samafale samafalku wuu badan yahay waxaa ka mid a ixsaanku waa mar wuxuu noqonayaa cibaadaba rasuulku waa kilaa sal allahu alayh wasalam an tacbudu allah kaanaka taraa fa in lam taku taraa ina allaha yaraaka mar wacbudu allah walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana ilahay wuxuu ku yihi tabaaraka wa tacaala waquuluu linnaasi xusnaa si ilaahay waxaa hela oo u dhowdahay muxsiniinta sanfalayaasha marka ninkaa dhallinyarta ah isagoon aanan dee backgroundkiisa intaan ka arkay ay tahay samafalka aan ku arkay waana suxufi suxufi kulli waxa weeye dee aqoon ku filana leh marka taagtiisa iyo awooddiisa waxaad moodaa isagu ninkaa yara dhallinyartii hawl badan oo ka culus buu qabtay haddii waddankeenna waxa loo baa samafalayaal mira in la noqdo arrinta uu haddaba isagu sheegay unbaa keli ku noqotay inuu isagu cid u tabiyeyd arrinkan uu baaray ciddaasoo kaga habboon isaga sheegid markay noqoto
oo nidaam bay u leenahay wasaaradu oo kala duu gudbin lahayn iyo arrikaas aan arkay ama culimada waaweyn ee dalka deeyagu sheegi karaan awooday ku sheegay isna intaas aa sheegtay dadina kiiri hebel waa weyn baa oo sheegtay kan galay maay baa sheegtay marka waa weyn yarka dhalinyarta isagoo hawlaha uu qabto ma doos uu qabtay ayay hawlo waajiba laakiin waxa sheegtay diwaan dhalinyara Soomaaliland akhyaar baa joogta waa inuu culimada uu dhibla culimada arrinka ku garnaqsan lahayd oo ku dacwoon lahayd marka dawladduna way u la yaabtay ninka dhalinyarta ee intan leeg waxaan sheegayaa balurta isaga naga xireeyay layiri marka waxaan leeyahay ninka yar kulay ee yarintu oodka boodu arrinka boodaba inta yaa layiri ee isagoo runtii de waxyaabaha uu sheegayo wax badan ay ka jiraan xaqiiqatan aniga laftaydu baaritaan aan sameeyo khaas oo hore war waxa weey ninkani waa mucjiseysan bee wixii uu sheegay xaqiiqatan profaylada gabadha iyo waxa uu wada arkay deguurti baa noo ka xishoonmayn oo aanu sheegana gabadha kiisada waxa weey ka abaadiriga ka ah allahumma salli ala nabiyyina muhammad ee ku dhaadana see oo yeesa marka ay ku dhawaaqso ereyada qaar waxyaab proofate maaha waa gabadha indicator sida kale waxbay baratay aqoon bay baratay laakiin diin markay noqoto waa naag jibaysan oo sheekada dee marka maadaama ay sidaa tahay information waxaa jira markii ay waddanka usoo baxsay warqad baa jirta proof oo cad duca la soo raaciyey oo la soo shaqeeyey marka waxa weeye horta aqoon diinta kristanka ama kristanka lagu dhigay jaamacadii iskuulka waa impossible aqoon caadi ah lagu qaataa laakiin hab dadban baa gaalo aamin ma laha si dadban rasuulku muxuu salaay god abeesa hadaad gacanta gelisan weed hadaad gacanta geliya wad ka daba gelin doota markaas ku yiri saxaabada rasuulka ridwaanu allah alayhi majmaciin yahuudiyo nasaara haabu nabu oo iyo kale ma iyo kale waa iyo kale buu dhaata waa iyaga marka dhiyow gaalo in laga foojignaado oo hawlahoodu way badan yihiin ilaahay baa quraanka inoogu sheegay a'uudu billahi minash shaytaan rajiim ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم يهودي النصارى رالي ذكر نقول مايا إلا أد ملة دود الرعدان في إلهي بابي نوعدي رالي قور بي ذكر نقول يا رالي ومرك هذه يقر رعدان مرك إنه وحي سنة قال الله يقال رسول الله لأنه شيء قال وحيه ما تأينا نكون مرانو waxba inagu ma samayn karaan iyo way inagu samayn ma ahay allah bay noo sheegay yaan ka foojignaana waa waajib iimaanku dhaafi baa inagu yimid aan istighfaar iyo toobad la nimaado madax iyo shacabba diintana ninkii barbaristaagi waayey u hiiri waaya dee akhira halkuu tagay isagaa isog dhiban markaasi gabadh noocaasi say maamule dugsi ama arday yarar ay laga dhigo wallahi waxa weeye qodobkaasi waa qodob muhiima horta waddan bay u nahay under control waa inay noqdaan ajaanib waayo waddan walba waa sida adduunka hadday hay'ado yihiin ama international NGOs ha noqdaan ama local NGO ha noqdaan ama dad ajaanib ha noqdaan laakiin inay dusha iyagu wax ka maamulaan oon cidbaba ayna maamulin taas waa dhibaato waxa weeye under control waa inay noqdaan qofku macallin uu noqon karaa ha laakiin meel dhan oo waxa weeye maxaan ku rahay in maamul uu noqdo weliba qofka noocaasina uu shaqooyin noocaasi ku jiro iyo ninkii berigii mid lafteeda dee falxumada ugu weyn horta waxa weye meeshan dhawaaqeedu keentay ummadu kuga dhawaaqasa dee ninkii liitay ee khaniiska ahaa ee waxa weye adduunka oo dhan la diiday xitaa maraykanka laftiisa diiday baa layidhi mara uu ciidanka dalbaday oo dee biniaadamku u karaamaysayn walaqad ka rabnaa bani aadama ana waxa weye ninkii waa qowmuluud ninka noocaasoo berigaa u yibda inagii intay koobjoog u wadahay oday wasiirahayo intay garab taagnaa ama madaxweynaha waxaa kulli baaxmed baxmed wasiirayo hadalla uu ku hadlay baa markaan xasuustaan yar bedel maamula warwa sida dacfiga intaa leeg magaceena buu meel geynayaa buu ku leeyahy waa homosexual waa qowmuluud waa ulaa'ika kalancaan bal hum adallu sabiil buu ilahay tabaaraka watacaala dadka noocaasi markay noo dhuuntaan runtii waxa weeye ummadda waxaan uga tacsiyinayaa qaladaadka noocaasa ee la galay ee runtii aan la marnaba aan laga waxa weeye maxaan ku dhaha fikrayn war iskuulku taariikhdiisu shalay ninkana yimid meeshan dhaqanku u yimid maxay noo keenay ciddan wadiya ciddan u hadla seere waxbuu raadinaya ictiraaf buu raadinayaa kuwanaa foojignaa in laga foojignaada ay waajib tahay kelmad kolley aan ku durayay nimanka gaalo horta muslimiinta waxaan leeyahy dadkeena reer soomaaliland diintaan ku dheganaan oo xilbayna wada saaran dhammaanteed rasuulkuna wuxuu uhi kullukum mas-uul wakullukum raaci wakullukum mas-uul can rayyatihi nimanka gaalo way dhib badan yihin kuwooda wax qora iyo kuwooda waxa weye maxaan ku rahdaa wax faafiyaba afreyer baan ku ganayay ama tixir oo kooban oon lahaa mar
فلار بانكرا يا فلسفة ها بينتا فسهاد كي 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 فسوق باهر موضوع فعل شي داوي وفاجر با فيدي فاجر با فيدي فوجينا دو مضي هي فاكستو وحبرتاي فيلسوف رمحوية هي فصل أوبل فالة فلغي وجيدة فريمة وقدبين هي فكرة دي سو خوري فهمي ويري هي سو فلار بانكو غانايا فإذا دا يفل أيام فان كودا بنت أفوضا دا يسمي أيام فالحمة دا يبيرين فري وحي كوشيغين تحدير بيهدو كل تاسك حسوستا مركا نما كوانا جنة غوان دحيو أمد مسلمين أيام نهي دين تهنك الشوري أنكو قبنو قرادات كالحذين طلقات يا صبر يا أينو سوية رنو وأي رسول قوحي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه متكين إيمان ملها أي لا يكمل إيمانه إلا أولاك إلا تعالى دوح من نفسي لك عليه النفط هذا وحن لك على هاي نبت قلي الشرف كرام هيبة حتى نقف كي انت وحك الدوان ولا تقوى لك ومشكلة مركزي أي ونقول نضد إيمان كود بوحه وإن وناك نفط هذا لك عيش ولا كاد لك علاته وتحد قدب كي قدف كإلى لسه وتكإلى لسه عير دي جيسو إنه كابت بادوي يدي جيسو حرام ماله دمه وعرده برسول صلى الله عليه وسلم لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يحقره ولا يخذله ويصير إلى صدره ثلاث مرات التقوى ها هنا التقوى ها هنا المسلم على المسلم حرام ماله دمه وعرضه إلهي إنه وحوى ينفعه كل وحوى دين تين الإسلام قال الله يقال رسول الله مرحبا إنه هيسنو علم بضينا إنه هيسنو وحينا قمق المجرته وحوى أن أهانو ده دين توضى وحوى علم ده كده جيستا كون عمل فلا وحوى بينه هكاي أدباد ما سنت أدياد بعد حلبان أمهات سنت هاي داود يال كاسوعة حلبان عبد الكريم شيخ عمر فرة وكمدة حلبان نضا قلاها قورتيدة سومالان وليس قارا يانو كقادني وكساب سنة حالة قودة دلكا حلبان أدياد بان وكاقا محاد علينا نبلش تيفي وليس قابن أتيسي حالة دلكا كساب سنة نبت قليو